garyaqaan maxamuud saleeban tallaabo ayaa ka hadlay xaaladda dalka jabuuti iyo mudaharaadadii maalmihii ugu dambeeyey ka socday dalkaas waxaana uu sheegay in shacabka reer jabuuti ay dantu ugu jirto isla markaana ay ku wanaagsan tahay in nabadda la ilaaliyo waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay nabaddu u leedahay geeska afrika iyo guud ahaanba soomaalida iyo gaar ahaan reer jabuuti waxaanuu shacabka dalkaas ku adkeeyey inay nabadda ilaashadaan annagoo ah dadka awlaalaatiina reer somalilan waan idiin ducaynaynaa ilahay nabaddiina idiin sugo idiin adkeeya aan idiin ducaynaynaa marka labaad waxaan jecelay inaad kala dardaarmo dadka reer jabuuti ee bannaanbaxaya ama rabshadaa dhigayay inaanay waddanka iska burburin waddanka wayna wada leenahay aydaan burburinin nidaam lagu kaco iyo fawdo la abuuro iyo waddan la burburiyo waxa idin kaga filan ama inagaga filan dalalka ajaarkatiin soomaaliya hore kow ka tahay yemani laba ka tahay wadamada carabama caalamul islaam ama wadamada carmeed carbeed wixii ka dhacay iyo halkay ku dambeeyeen iyo waxay dhashay idin kaga filan anigu jabuuti laba goor baan tagaan filaya ama saddex goor wax noocaasa mararka qaar ku bilaa baasboor baaban ku tegay maan ahayn qof marti waxaan ahaa qof tegay waddankiisii labaad jiritaankiisa iyo amnigiisa waan jecelahay laakiin waa inaynadaan waddanka ku galaafanin waxaan gacantiina ku jirin oo amar ilaahay ku xidho anigu dhowrkaa goore aan tegay baa jabuuti waxay ahayd waddan dadku shaqo tegayo wax baranayo horumar ka socdo waan ku diirsanay waxaa yeelay wadalkaygii labaad waan horumarkiisa jecelahay marka haddii ay wax dhacaanna dad badan baa soo dhex gala oo siyaabo kala duwan u shaqaynaya oo qaarkood ciido kale u shaqaynayaan ujeeddadiina waa la leexin doonaa ujeeddo kalaa la dhex gelin doonaa waddanka idinka burburisa idinkala fogaysa idin qayb qaybisa sida dadka dee warbaahinta baynu ka arkaynay oo haybo iyo magacyo idin kala bixisa jabuuti waxay ku tahay dowladnimada amniga wadajirka iyo jabuutiyaanimada taas in lagu ilaaliyo bay u baahan tahay waxaan leenahay cayida iyo matalan aflagaadooyinka shaksiga ah ma fiicna iyagana ha layska ilaaliyo matalan waxaa arkay dee dad ka hadlaya warbaahinta jabuuti qayb qaybinaya oo dad ashkhaasa si gaara wacaayo maaragtay dad qof cayidiisa mashkhasi caygu wax badanoo faa'iida ma dhalo wuxuu dhalaa ama xanaaqu kuma koobnaado qofkaad caayso qura iyo dhibaatadu kuma ekaato ayaa cayidaas dhibaysa abdulxaqiiqatan dhibaysa marka waxna tarimayso dhanka kale waxa uu la hadlay madaxweynaha dalka jabuuti isagoo talooyinna u jeediyey ismaaciil waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne amniga jabuuti gacantaadu ku jiraa xallinteedu gacantaadu ku jiraa in badan cadow badan baad leedihiin dal yar baad tihiin dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba iyo dal ahaanba kooban wax badan baa gacantaada ku jiro xal ah fa-aad sii deyntiisu iyo hayntiisa midna waxba kuu kordhinmaysaan qabaa anigu labada sii deyntiisu iyo wax kuu kordhinaysan waxba ku yeelin waa qof shaksi ah daad sii dayso ciidanna ma haysto oo colma haysto kusoo weerari maayo lacagna ma haysto oo inankaa meelaaska jooga duuliyaha ah laakiin jabuuti haddii codsanayso in lasii daayo intii gabaad laga dhigan lahaa waxaan ku leeyahay kugula talin lahaa in lasii daayo amniga jabuutiya wadajirka reer jabuutina la ilaaliyo khaalid aliisahan tv argeysa